ماتين ولا ليل ما دو أنت وحن هلك إنه يا موضوع عادي وعادي مهمة وأن قصة تصل وقصة قادم دونه قصة أصواه نين كانت تسوي كيس بول ألكسندر وأه نين يسوي اللي حشرة أي كده عضي عودر كدبيشة ومدود ضدوات يلا وصلوا ماذا حكلي كنولا أنت كلا شركنا برا لا يسمعنا فكها وكل صندوق برأه أن إنه سنبدي سو شقيان نفسه ka caawin jiray ninkan ayaad aragtaan aan halkan qisadiisa maantayna kula wadaagayo wuxuu noqday qoraa wuxuu noqday jaamici laba jaamacadood ka baxay wuxuu noqday looyer abukate caqabada badan oo nolosha ka hor yimi isagoo xanuunsanaya ayuu xalliyey haddaba waxaan maanta rabaa dad badan oo soomaaliyeed ocaqabada ay nolosha ka haystaan ehe ehel marata ha noqoto shaqo dhaqaale ha noqoto caafimaad ha noqdo amni ha noqdo koronto qaaliya ha noqdo caqabada badan ayaa bulshadeena dhexdeeda ka jirtaa balse u baahan in waktii la geliyo oo la xaliyo insha allah walaalayaal intana kisada pool aan guda gelin waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad lyge saartid sidoo kale

ويدي سوي بجرام ويدي يعني وكنا حذي حالة حنون كوك السجين هاي إسبيتال كاية وقاضي إسبيتال كمر كيبول الجاي وحلو قاضي إن عذر كده بيش على علي وحبل لما ودي إنه دنتي برس مر كده الله سيباري وحلو إن وكسي نوري هاي لكن عناها أنت كوه سيسا وبارلايس كنا قضي أما هول جب نافعة وشقيين إنه كنا قضي بعد ماكي كده أرن كله قاضي مرقها بناء دنك هو أود سيان in qofka sanbabadiisu ay ka shaaysiyaan oo qofku marka uu neefsan karo wuxuu awoodi waayey inuu si iskiisa u neefsado waxaa markaa la sameeye in sanduuq ama foostadan aad aragtaan oo kale oo sanbab bir ah oo hawada qofka jiidaysa kana saaraysa in gudihiisa la geliyo si uu marka wuhu awwadu, si u awoodo inuu si iskiisa u neefsado isagoo so birtan isticmalaacarurtabakudhacday sanbabada ka neefsan karin oo kale ayaa wakhtiga gudaheeda la gelin jiray si ay markaa hawada u qaataan m ay hawlgab unoqon sanbabadoodu haddaba walaalyal caqabadaas bolyada markay bool ku dhacday noloshii kama niyad jabin wuxuu sameeyey isago oo saaran sariirta oo sanduuqii uu neefta ka qaadanaya ku dhex jira inuu markaa wax barto oo wax ahriyo oo cilmi baadisyo badan si ahriyo oo cuno oo cabo أو دق دغ دق ضو أو محي هاي دي أرتيست وحصوره أو وحي الله بدنو أكتيفتي أنو لشة أنو ستيفن ولا تنسى نسيبك في الدنيا نلش يسيء الدنيا إنه وحي لبضن بدن أنو ستيفن أي مستمر كي بكون دقاقي مركو أرك انو وح آخرين كرو وح برن كرو هم يرجعنا يا جلاي إنه سكول جلو سکول که ولش شدیده و حالا یه لباس شروع داده ایت کوچکی کرده. کریه تلال سوق عادي تيد بولي يدا اه اما يا انا دي جروب كو عاويني يا دي شيد مركو لبدا سوق بوحي يي ايا الله اقل عادي سكول كي لبسنا كبعدي انتو لو دي دي انتو كل نقوني كنق كل بس أنا كبعدي والله اقل عادي وحون نقضي ارضي دي الله دل... بعد اي درجة دي وصر رايا كينا سكول كيسا شامع دي يو قلي شامع دي وحيلي وحان هادف كلاها انا نقضي اللوير اما ابو كاته أضط كمحكمة ده هو قد دوده وليبة أبوكاته عاد ورانه كبعدي تام عدينا شبيه وليبا هل دقيق هو وحالي مقاضانا وحالير اللي أيو قاتي أو كدمي. أنت مركه وو كبعدي لوير لايير ومحكمة ده هو دوده وليبة لايير عاد يعاد ورانه السنة. أيامه

ayuu qoraa ayuu noqday oo markuu sambabada miiska uu ku dhex jiro afkiisa ayuu qalingelinayaa kabacdi kombuterka tebku garaacaya kisada noloshiisa ayuu biografi ka qoray si caqabadihii u yimi iyo waxyaalih xanuunkii iyo xeerka noloshiisa waxbarashada shaqada ay dhiirigelin ugu noqoto dad badan oo nolosha ay caqabada ka haystaan haddaba walaalayaal ninka naafada ah oo madaxa kaliya ka nool ayaa wuxuu markaa sameeyey

si ha dhowta iyagu dadkaasi biilkoodii uu meesha uga baxo haddii ganacsigiiay ku wareersan yihiin shirkadaha la talinta iyo dadka xataa ka caawin kara ee mashiinada wax lagu xisaabiyo ama wax caqabada marta inay khidmad siiyaan oo ku bixiyaan in yacni caqabad kasta oo nolosha inaga haysata haddii amni yahay

قد كلا نهو problem سولفين إن problem الحالي أو عقبات دقفكو حالي بلشد إنو آدي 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 وانا عاجي سبادن باكو بعد باد مودا وعن سيرها دي بلشد الصومالي دي قدر كنا يكو برا روغ لها ينو وقفك استعقبات دي ساحلين لها تدك أمداها أفريكا هو قامية أيين كم ينقون لها ين ميرسرانو عقبات آران الحالي نكلي نمشرتو وعن سير ما تنين كان قسادي ساتو qodobkaana problem solvinka in aada bulshada loogu baraarujiyo oo xaqabad kasta oo haysata ay xalkeeda ay u guurgalaan oo ay raadiyaan si ay noloshoodana aysugu <coughs> filaadaan didkoodana ay wax u taraan shaqma marka walaalayaal wax kale maaha waa dhiirigelin haddayn aragno nin naafa ah oo aan neefsan karin oo aan maaragtay dhaqdhaqaaqi karin oo aan maaragtay keliya socon karin oo waxaaso caqabada haystaan haddana aan is dhiibin oo waxa uu buggaa u qoray ay tahay in dadku ay dhiirigelin ka qaadaan oo xanuunkii aanu meel dhigan in innagana caafimaad ahaan dhaqaale ahaan amni ahaan caqabad ahaan wax kasta oo bulshadeenna caqabad ka haysta la xallin kar oo aan caqabadda keliya a lagu joogsan laakin bal xalkii la raadiyay mowduuca aan maanta soo gudbinayay intaas ayuu ahaa in bulshadeennu ay caqabadooda xalliyaan naftoodana waxtaraan dadkoodana ay waxtaraan haddana in unaad ka heshay fadlan lasi wadaag guruubada asxaabtaada qofaad jeclahayd qof ay caqabado haystaan إن أعقبتها ما تقول لقائق صدق وحللها أو تقول رجيني سد ولكن سكريا عبدالله علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته